yéen itam mën naa ogolaan anu ko ba ogolaan ma doonee mais bi yéen waxaan rabaa inaan ku la dardaar ma soraa fiin xaqaa léegi yéen waxaad meesha mi joogtaan waxaa ka dhacay inaad dib u sanku ummadda soomaaliyeed waaye waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshaan ka dhacay aad diiwaan gelisaan aad qortaan qof cid allaalaya ciddii waxa meeshaan ka dhacay u odaysay in qof ajnabi ah shaqa laga siiyo dalka soomaaliya mas-uuliyaddaas loo dhiibana wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xilka ra-iisul wasaare u magacaabay oo ay raacday xilka wasiirka arrimaha amniga dalka iyo tayeynta hay-adaha amniga u magacaabay cabdulaahi maxamed nuur wasiirka wasaaradda amniga gudaha soomaaliya waxaana lagu naaneysaa ninkani soddon milyan haystaa ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey wasiirkii hore ee amniga mudane xasan xundube jimcaale shaqadii wanaagsaneed ee usoo qabtay muddadii uu xilka hayay khilaafka ka dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa haatan cirka isku shareeraya iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu qadka ka bixinayo wasiirada taageersan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo xundube ayaa ah wasiir ka soo galay dowladda dhinaca madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxayna beel ahaan isxigaan ninka haatan loo magacaabay wasiirka amniga gudaha ee lagu magacaabo cabdulaahi maxamed nuur soddon milyan haysta ahna milkiilaha hoteelka caanka ah ee magaalada muqdisho ee 5-starka ee lagu magacaabo ilid hotel ee saaran kaabiga xeebta liido ee magaaladaasi muqdisho cabdulaahi maxamed nuur ayaa mashaariic badan dalka soomaaliya ka fuliyey ee ugu weyn tahay hoteelkaasi isagoona qandaraasyo iyo mashaariic badan iyo dhismayaal badan ka fuliyey gudaha magaalada muqdisho gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi muqdisho cabdulaahi maxamed nuur ayaa haatan noqonaya wasiirka amniga ee soomaaliya iyadoona aan la garanaynin magacaabistiisa inay aqbali doono madaxweyne farmaajo maadaama khilaaf xooggan labadooda u dhexeeyo waxaa laga filan karaa haddii mar uu magacaabay ama wasiiradii taabacsanaa madaxweyne farmaajo xilka laga qaaday madaxweyne farmaajo maxaa laga filan karaa